dhawaad warka galabnimo calansida media fadlan haddii aan ugu cusub taa subscribe saaru kombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey waa galabnimo arbaca ee khamiisa soo galaysa fadlan nala joog oo daawo wararkii ugu dambeeyey fadeexad culus iyo cadeyn culus oo laga helay dowladda federaalka soomaaliya oo hub sharci darro ah lagu soo wareejiyey hubkaas oo ay soo dhiibtay dowladda masar islamarkaasina dana gaaran lahay farmaajo oo gacanta loo geliyo hub aad u fara badan cadeyn culus ayaa lasoo bandhigay dowladda masar ayaa shixnad hubaha ugu deeqday dowladda farmaajo taas oo ay ugu tala gashay ama ay ugu gol leeyihiin in ay ku soo dhaweystaan maamulka farmaajo filla soomaaliya maadaama uu dagaal dhanka biyaha wabiga niil uu kala dhexeeyo dowladda itoobiya itoobiyana ay dowladda federaalka soomaaliya ku milmitay islamarkaasina ay doonayso in xeebaha badda ee soomaaliya ay degto halkaasina ay kala dagaasho dowladda masar oo iyadana soo degtay badaha dalkaasi kenya hubka ayaa dowladda soomaaliya lagu wareejiyey bartamihii bishii febraayo ee sanadkan aynu ku jirno 2020 iyadoo soomaaliya ay saaran tahay cunaqabateynta hubka ee golaha jamciyadda qaramada midoobay ee u saartay soomaaliya islamarkaasina mamnuuc ay tahay dowladdii lagu arkaane tallaabo sharciga laga qaadayo soomaaliya ayaa dhexda ka gelaysa dagaalka u dhexeeya itoobiya iyo masar iyadoo la wada og yahay in kumanaan ka tirsan ciidanka itoobiya lasoo geliyo gudaha soomaaliya si sharci darro ahi itoobiya ay u qabsato magaalada xeebeedka ee kismaayo kadib markii ay kenya iyo masar ay kala saxiixdeen heshiis is-afgarad ahi taasoo ciidamada cirka iyo kuwa badda ee masar looga ogolaanayo in ay isticmaalaan hawada iyo biyaha kenya islamarkaasina xadka soomaaliya la leh itoobiya ayaa ku haminaysa in ay qabsato magaalada kismaayo si ay halkaasi ugala dagaalanto ciidamada masar ee ku sugan biyaha dalkaasi kenya ama badda kenya islamarkaasina xadka la leh soomaaliya halkaasina oo loolankooda u yahay sida ku cad warqad lagu amray wasiirka gaashaaniga ee soomaaliya waxaa lagu wargelinayay in hubkani aan la iibin karin iyada oo aanan ogolaasho laga haynin dowladda masar islamarkaasina halkaasi hubkaasi lagu haayo waxaa sidoo kale su-aalo badan laga keenay tan iyo markii ay dowladda federaalka heshay hoobiyaal ay ugu deeqday dowladda masar waxaa batay hoobiyaasha lagu garaaco xerada xalane mar walba oo ay dowladda farmaajo iyo beesha caalamka is-afdhaafaan taasi ayaa meesha ka saartay febraayo kadib ayayna ahayd markii beesha caalamka ay in badan ay canaanatay filla soomaaliya islamarkaasina canaanta kadib hoobiyaal lagu garaacay waxaa calansida meediya loo xaqiijiyey in hubka lagu xareeyey xarunta nisa ee habar khadiija waana midda keentay shakiga laga muujiyey isku xirnaashaha hoobiyaasha lagu tuuro xalane iyo hay-adda nisa islamarkaasina hoobiyaasha dowladda federaalka soomaaliya lagu deeqay hubka dowladda federaalka soomaaliya lagu deeqay ayaa waxaa u badan hoobiyaal aad u fara badan islamarkaasina waxaa caddaatay hoobiyaashaasi lagu garaacay xalane islamarkaasina febraayo markii lagu deeqay dowladda federaalka soomaaliya hoobiyaashaasi ayaa waxaa batay in beesha caalamka mar kasta ay filla soomaaliya canaanato islamarkaasina hoobiyaasha lagu garaacay si kastaba ha ahaatee warqadda shaashadda ka muuqata ayaa ah caddeyn islamarkaasina 29-kii bishii 2aad ee febraayo lagu wareejiyey hubkaasi oo aad u kala duwan sidaa ku aragtaan 1200 ayaa waxaa lagu wareejiyey AK-47 ee BKM-ka mashiinka ee midiyamka ah 25 ayaa lagu wareejiyey sidoo kale waa ay badan yihiin sidaad waraaqadda ku aragtaan dhinaca kale ciidanka itoobiya oo qarax culus lagula eegtabay islamarkaasina wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya faahfaahino dheeraadaha ayaa kasoo baxaya qaraxyo nooca miinada ah oo ciidamada ka tirsan kuwa itoobiya ee qeybaha ka howlgala AMISOM ee soomaaliya lagula eegtay qeybo ka mid ah gobolka bay islamarkaasina khasaare la gaarsiiyey aan si rasmiya loo shaacin qaraxyada oo ahaa kuwa is-xigxigay ayaa waxaa lala eegtay kolonyo ay la socdeen ciidamada oo kasoo baxay degmada bardaale kuna sii jeeday qansax dheere ma cadda khasaaraha ciidamada itoobiya kasoo gaaray weeraradaasi qaraxyada ah ee lala eegtay balse dadka deegaanka ayaa sheegaya inay maqlayeen jugta miinooyinkaasi culus islamarkaasina inta badan la xaqiiji karin khasaaraha rasmiga ahi dhinaca kale war ka soo baxay ururka al-shabaab ayaa waxaa looga hadlay weeraradaasi iyadoo qoraalka lagu sheegay in qaraxyadaasi ay ku gubeen mid ka mid ah gaadiidka ay wateen ciidamadaasi xilli ay marayeen duleedka degmada bardaale ee gobolkaasi bay ilaa iyo hadda ma jirto wax rasmi ah oo kasoo baxay taliska ciidamada gaarka ah ee ciidamada itoobiya iyo sidoo kale maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya inta badan dagaalyahanada xarakada al-shabaab ayaa weeraro jidgal ah ku qaaday ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ka howlgala gobolkaasi bay iyo bakool islamarkaasina khasaaraha ayaa inta badan ay qariyaan dhinaca kale haweeney kufsi badan geysatay oo laga musaafurinayo dalkeeda hooyo islamarkaasina adduunka ayaa la yaabay haweeney da'ah islamarkaasina caruur badan kufsatay haweeneydan u dhalatay dalkaasi israa'iil ayaa lasoo taagay maxkamad ku taala magaalada jerusalem waxa ayna haweeneydaasi wajahaysaa dacwado la xiriira in ay kufsi u geysatay in ka badan 74 caruur ahay maxkamadda lasoo taagay malka oo 54 sano jir ahi ayaa xaqiijisay in haweeneydani kufsiga caruurta lagu eedeeyey in aysan qabin cudurka dhimirka oo horey loogu shakiyey inay qabtay islamarkaasina maxkamadda lasoo taagay
garsooraha maxkamadda ku taalla magaalada Jerusalem ayaa sheegtay in dhammaan la raacay talooyinka ama fikradaha khubarada caafimaadka ay ka hor sheegeen maxkamadda horteeda inta aan la ridin xukunka. maxkamadda ayaa ogolaatay in haweeneydan laga musaafuriyo Israa'iil lana geeyo dalka Australia oo dembiga ay ku gashay. waxa ayna haweeneydan maamulo ka ahayd iskuul ku yaalla magaalada Melbourne. garsooraha ayaa dhegaysiga dacwada ka dhigay 22 July 2020 isagoo sheegay in qaybaha kale ee kiiska lagu dhagaysan doono dalka Australia waxaana ayna haweeneydani dembiga lagu xilay beenisay eedeymaha loo soo jeediyay. islamarkaasina haweeneydani oo da'ah ayaa warbaahinta caalamka ay hadal hayaan. Sharif Sheikh Ahmed isku dayga socda wixii ka dhasha waxaa ka mas-uul ah ama ka mas-uul qaadaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaare Cali Qayre. madaxweynihii hore Soomaaliya Sharif Sheikh Ahmed ayaa war ka soo saaray go'aankii doraad waqtiga loogu kordhiyay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaasina si weyn u calaantay Sheikh Sharif Sheikh Ahmed qoraalkiisa ku sheegay inuu aad ugu xun yahay go'aankaasi oo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya muddada intaas la eg dib ugu dhigay hadaljeedintii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee lagu doonayay inay baarlamaanka hor yimaadaan 27 May ama bishan aynu ku jirno. waxaa aad ugu xumahay, ayuu yidhi hoggaanka baarlamaanka uu muddo bil ahi dib u dhigay hadaljeedintii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ku mudaysnaay 27 May, ayuu yidhi islamarkaasina hogaaminaysa xaliimo yaree taas oo cadaadis xun laga soo saaray xilli Soomaaliya. Sheikh Sharif Sheikh Ahmed madaxweynihii hore ku meel gaarka federaalka Soomaaliya oo sheegay in tallaabadaasi ay xadgudub ku tahay dastuurka dalka sharciga doorashooyinka isaga oo ka digay in dib loo dhigayo doorashooyinka dalka oo muddo kororsi ay sameynayaan hay-adaha dastuuriga ah iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu horreyso xilli Soomaaliya. tallaabadaasi waxaa xadgudub ku tahay dastuurka gumeelgaarka iyo sharciga doorashooyinka qaranka ee dhawaan. waxaan ka digaynaa in isku day walba oo dib loogu dhigayo doorashooyinka qaranka iyo kordhinta muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah iyo madaxa qaranka, ayuu qoraalkiisa ku sheegay Sheikh Sharif Sheikh Ahmed. madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa madaxda dowladda federaalka ku eedeeyay inay ku fashilmeen in dalka ay gaarsiiyaan doorasho qof iyo cod ahi. sidoo kale waxa uu sheegay in madaxda dowladda ay dusha u ridan doonaan cawaaqibka ka dhasha muddo kordhinta islamarkaasina wixii yimaada ee dusha saaran doonaan filla Soomaaliya. wixii ka dhasha iskudaygaasi waxaa mas-uuliyadeeda dusha u ridan doona, ayuu yidhi. madaxda dowladda federaalka Soomaaliya dowladda waxay ku fashilantay waajibaadkii loo doortay oo ay ugu horreyso qabashada doorashooyinka qof iyo cod ahi kuna dhacda si xor iyo xalaal ahi, ayuu qoraalkiisa sii raaciyey ama kusoo gebagabeeyey Sheikh Sharif Sheikh Ahmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya mayalka adag islamarkaasina mar allaala marka uu hadla filla Soomaaliya ay gilgilato. sidoo kale xildhibaan Maxamuud Beenebeen oo ka tirsan golaha shacabka ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa ugu hadlay go'aankiisa doraad waqtiga loogu kordhigay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya. xildhibaan Beenebeen ayaa go'aankaasi ku tilmaamay mid qorshaysan oo afduub ah go'aanada shirka labada guddi joogta ee doraad May 25-2020 waxa uu ahaa go'aan qorshaysan oo afduub ah. waliba qodobo sharciga doorashada jibiyey guddiga ayaa guursaday qorsho ay wateen horeyna loogu soo heshiiyey xubno ka mid ahay guddoonka iyo madaxtooyada oo muddo kororsi ka wada shaqaynaya, ayuu yidhi xildhibaan Beenebeen. islamarkaasina si weyn u canaantay dowladda federaalka Soomaaliya. guddiyada joogtada ah ee golaha shacabka ayaa kulan ay doraad yeesheen waxaa loogu dhawaaqay waqti kordhin loo sameynayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, kaas oo la rabay in 27 May aynu ku jirno yimaadaan ama hor yimaadaan xildhibaanada golaha shacabka. islamarkaasina ay sheegaan doorashada nooc ay tahay guddiga ayaa loo kordhiyay muddo bil ahay waxaa lagu ballamay in ay kulanka golaha shacabka ay hor yimaadaan 27 bisha dambe ee Juun, islamarkaana ay ka hor jeediyaan warbixin ku saabsan nooca doorasho ee dalka ka dhici karta iyo waqtiga loo qorsheeyey inay dhacdo. islamarkaasina ummadda Soomaaliyeed baarlamaanka mucaaradka maamul goboleedyada dhammaan loo sharaxo qaabka ay doorashada noqon doonto haddii lagu qancanay ummadda Soomaaliyeed doorasho xor iyo xalaal ay galaysa haddii aan lagu qancinne halkaasi filla Soomaaliya mas-uuliyadeeda qaadayso. dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka Saciid Dani iyo Axmed Garaash ee Puntland, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya. wararka laga helayo gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ay aqbaleen inay ka wada hadlaan khilaafka haatan u dhexeeya si xal waara looga gaaro, islamarkaasina miiska soo hor fadhiistaan guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland ee
Bunsa Faisal Ahmed Warsame ayaa ka warbixiyay kulamo gooni gooni ahi oo ay la qaateen Saciid Dani iyo Ahmed Garaash, kuwaas oo looga arrinsaday sidii loo dhammayn lahaa khilaafkooda isla markaasina miiska soo fadhiisan lahaayeen. Faisal ayaa sheegay in labaduba ay ka codsadeen in wadahadallo lagu dhameeyo xiisadda, isla markaasina ay aqbalaan in ay hor fadhiistaan si ay uga wada xaajoodaan xaaladda khilaafka, isla markaasina iminka la doonayo inay isa soo hor fadhiistaan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ka dallad ahaan ay iyagu dhammayn doonaan arrinta, isla markaasina ay haystaan damaanad qaad la xiriira in ay ka aqbaleen dadaalka ay wadaan. Khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee maamulka Puntland oo aad u xoogaystay maalmihii u dambeeyey ayaa salka ku haya awood maamulkaasi, isla markaasina la tashi la'aan. Waxaa sidoo kale fashilmay isku day kala duwan oo horey loo sameeyey si loo dhexdhexaadiyo labadaasi mas-uul. Xaaladda Puntland ayaa u muuqata mid sii cakirmaysa marba marka ka dambeysa, iyadoo uu saameeyey cudurka caabuqa 19 oo laga helay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi, halka qaar kalena ay u dhinteen oo ahaa wasiir ka tirsanaa isla markaasina goor dhowaad u dhintay. Si kastaba ha ahaatee, khilaafkani ayaa lagu soo gabagabayn doonaa xal, isla markaasina iminka la doonaya inay miiska soo hor fadhiistaan oo ay wada hadlaan. Isla markaasina Saciid Dani iyo Garaash ay aqbaleen. Garaash ayaa doonaya in awooddiisa si gooni ah u isticmaalo, maadaama uu wasiir markii uu magacaabayay uusan la tashanin ku-xigeenkiisa Puntland Axmed Garaash. Axmed Garaash oo sidoo kalena sheegay inuu dastuurka qoraya in madaxweyne ku-xigeenka lala tashto awood kasta uu samaynayo madaxweynaha Puntland.